السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا أنجع الله يميل والبقى دنيا في الجوكتان دي أنا عصب طاي فضلا سبسكرايب نودس أنا مرة ولي بقول صعدت حوجها مهم كهال كان يكوسو فيديو دان مركز إسلاف في إنه حالة بريقة دحى ولي آد أي قصن تهاي ورك حسب الله أي حالي لبعتن إلى صدن كنتال وحكوت هوري إسرائيل كواسو كجدبي الدفاعي دي إسرائيل وحين دمانتود ku dhaceen gudaha Israa'iil waxa jiro qasaaro sida ay warbaahintu sheegayso ilaa haatan tafaasiil dheeri laga helin laakiin dhammaantood 20kii ilaa 30kii tirada u dhaxaysay waxay ku dhaceen gudaha Israa'iil taasoo la sheegaya in daafacyadii amba aradoonkii Israa'iil uu qaban waayay Hezbollah kintaalada ay ku soo riday إسرائيل sidoo kale waxa la soo sheegayaa in isku day lagu doonayay in lagu weeraro xuutiga Yemen oo fashilmay sida warbaahinta qaar ay sheegayaan 70 isugu jiro kumaandoosta Mareykanka iyo Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xuutiga ku sugan Yemen waxayna doonayeen inay dilaan xubno sare oo ka tirsan ururka xuutiga ilaa haatan waxa laga yaaban yahay cidda gudbisay xogta ah in xuutigu ay ka war helaan in lagu soo jiro lana soo weerari doono wararka qaar ayaa sheegaya in ruushku uu helay dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada Israa'iil iyo Mareykanka sida darteed uu la wadaagay Iiraanna waxay sidaas ula wadaagtay xuutigu intaas kadib wuxuu ogaaday in lagu soo wajahan yahay wuxuuna bilaabay u diyaar garoobayo ciidamadii ku soo wajahnay warbaahinta qaar waxay sheegayaan in dhammaan 70kii kumaandoos oo isugu jiray Israa'iil iyo Mareykan dhammaantood halkaas lagu dilay xuutigu wada dilay dhammaantood markay diyaaradihii ay ka soo dagayeen kulligoodna midna nafugama tagin waanu arki doonaa waxyaabihii ku soo kordho warbixintaas halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa aniga maxamed Abdullaahi idin leh. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.